kulan wanaagsan ismaqalaha boo meel walba joogtan saaxiibyaal dhammaantiin soo dhowaada waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa hadduu guul la saamaxo barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha gobolkii geeska afrika oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey dalka kenya oo soomaalidu markan ay ka cabanayaan dowladda iyagu ay taageereen intii ay socotay doorashada iyo weliba doodii maxkamadda oo soomaali aada u tiro badan oo siyaasiyiin iyo waxgarada ay ka qayb qaateen sidii ugu guulaysan lahaa madaxweynaha dooran ee markaasi la dhaariyey dalka kenyana hogaaminayo ahna madaxweynaha shanaad william samoei ruto soomaalidu ayaa aada uga falcelisay kadib markii madaxweynaha uu magacaabay ninka noqonaya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka oo kimani ichungwa oo kasoo jeeda gobolka dhexe ee dalka kenya kana soo jeeda qowmiyadda kikuyada loo magacaabay inuu noqdo isku xiraha madaxweynaha iyo weliba golaha shacabka oo xildhibaanada uu u qaabilsanaan doono taa oo awood aad u sara badan markaasi uu leeyahay qofka qabta xilkan soomaalida ayaana aad ugu hanweynaa in aadan barre ducaale uu noqdo hogaamiyaha aqlabiyadda maxay soomaalidu ugu jeclaayeen inuu xilkaasi qabto maxayse ka falceliyeen arrimaha la xiriira ee markaasi uu samaynayo qiimo dhimista la xiriirta dhanka beeralayda oo dalabyada markaasi ay soo jeedinayaan shacabka ka mid aha soomaalida ayaase aada uga xanaaqday in iyaguna dhankooda aan waxba laga dhimin taa beddelkeedana qaar ka mid a qareennada soomaalida oo ugu afka dheer dalka kenya marka laga xusi karo ninka lagu magacaabo axmed naasir uu sheegay in maxkamadda uu kiis ka geyn doono madaxweynaha cusub waa haddii aysan markaasi ku noqon in dib loo eego arrimaha la xiriira soomaalidu waxa ay ka cabanayaan ee ah in iyaguna loo dhaga nuglaado soo jeedintooda oo qiimo dhimis iyo weliba taageero loo sameeyo maadaama iyagu aysan ahayn beera falasho dhinaca kale waxaa jirtay in warar markaasi aan la hubin isla markaana uu beeniyey hogaamiyaha xildhibaanka garissa township aadan barre ducaale uu kala dhexeeyo william samoei ruto maadaama aan loo magacaabin xilkaasi oo majority leader la siiyey qof kale haddaba maxay tahay soomaalida baaqa ay u soo jeedinayaan madaxweynaha aadan barrase maxaa uu ka yidhi arrinta la xiriirta in xilkaasi loo magacaabi waayo haddaba barnaamijkeenna qodobadaas ayaan inta badan ku eegi doonaa hadduu guul la saamaxo saaxiibayaal soo dhowaada oo muuqaalka la wadaaga asxaabtiinna idinkoo u marinaya mareegaha markaasi aad ku xiriirtaan arrimaha la xiriira siyaasadda warbixinada iyo falanqaynta guud adigoo muuqaalka like sii saaraya jannalkana noo subscribe garaynaya haddii aad hore inoola joogtay waan kaaga mahad celinaynaa dhiiranaantaada iyo weliba sida aad noo taageerayso cabdiraxmaan khaliif ayaa aalaaba istuudiyaha nagula sugan oo waqtigiisa qaybo ka mid a naga siiya siduu uu nala falanqayn lahaa arrimaha siyaasadda kenya iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeya waxyaabaha laga qorayo soo dhowo cabdiraxmaan mar kale waad mahadsan tahay bal maxaa ugu dambeeyey kenya iyo weliba xaaladaha ee la xiriira siyaasadda magacaabista xubnaha baaqyada soomaalida qiimo dhimista ballanqaadyada uu fuliyey madaxweynaha markii hore shalay maalinki markii uu madaxweyne william samoei ruto u magacaabay kimani ichungwa inuu noqdo hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka dalka kenya waxaa soo baxday in aadan barre ducaale iyo madaxweyne william ruto uu ka dhexeeyo khilaaf balse markiiba waxaa beeniyey aadan barre ducaale isagoo usoo hambaliyeyey kimani ichungwa taasoo u muuqato in aadan barre ducaale uu ka mid noqon doono golaha wasiirada dalka kenya waxaa waayeen dambe suuqa ku jirtay in aadan barre ducaale uu noqon doono wasiirka difaaca dalka kenya balse haddana waxaa u muuqataa in aadan barre ducaale uu noqon karo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka kenya maalin dibad waxaa soo baxday in kenya ay yeelan doonto ra-iisul wasaare waxaa noqon doonaa ninka la yidhaahdo mudavadi aadan barre ducaale ayaa ka mid noqon doonaa ku-xigeenada uu yeelan doono mudavadi laakiin waxaa jirtay ninka la yidhaahdo axmed naasir wuxuu sheegay in soomaalida ay ku hungoobeen mise wax ku waayeen ballanqaadyadii uu sameeyey william samoei ruto wuxuu sheegay in william ruto uu ku sameeyey beecdhimis fertilizerka taasoo ay shacabka kale ee kenyaanka ay aada u isticmaalaan maadaama ay yihiin dad beeraley aadan barre ducaale ayaa sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha si isagana uu wax oga qabto soomaalida waxyaalaha ay ka ganacsadaan mise waxyaalaha ay sameeyaan oo ka mid ah in ay yihiin xoolo dhaqato waxaan ognahay axmed naasir wuxuu leeyahay geel aad u fara badan oo ku nool gobolka waqooyi bari wuxuu sheegay mise wuxuu ka codsaday madaxweynaha madaxweyne william samoei ruto in uu
أسو جرمدو إن سومالي دا قولك وقوي باري ما داما حدا إلا تعالى يان إن أوار آد أوين سيدو قالي آدم برد دعالي أيا أسو جبابي وحونا شاقي إن هذا الكاسي مثل إن أوغين دونو باقاسي أوغين دونو مدحويني وليام سموي روتو وحقاق لنا عكلا مقعابستا ننكا نقونا ياهو قاميها أغلبية دو أشكتا إن لغول أواقع وغدن بين سومالي دو آد أيو عروتي مينا سود أوينين قوانك مدحوينة وكو مقعابي waxay la jiclaayeen aadan barre inuu xilkaasi qabto horey ee dawladdi jibiri uu hoggaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta inuu aha in muddo kadib markii ay isku dhaceen laakiin lagu bedelay Kipchoge Murkomen ninka lagu magacaabo Kipchoge Murkomen markaa wuxuu ahaa hoggaamiyaha xubnaha baarlamaanka amin senator ayuu ahaa laakiin markii dambe xilkaasi ayaa lagu wareejiyay may lagu wareejin isagana xilkaasi waa laga qaaday oo xilka waxa loo dhiibay nin kale oo kasoo jeedo beesha qoomiyada ee Kikuyuda mise xilwaan kasoo jeedo gobolka dhexe ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Uhuru Muigai Kenyatta laakiin Soomaalidu ma soo dhaweeyeen magacaabistaasi in ninka la siiyo xilka maxay Soomaalidu si gaar ah oo aadan bara ay ula jiclaayeen inuu xilkan qabto in haddii noqoto hoggaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalka Kenya waxa noqon doonta siyaasi soo caanbaxa maadaama adiga ay ku soo marayaan dhamaan dalabyada dawladda Kenya ay u jeediso mise ay ka doonayso baarlamaanka laakiin haddii noqoto wasiir waxaad ka baxaysaa siyaasadda oo waxaad noqonaysaa qof u shaqeynayo shacabka Kenyaanka waxna ka bixi doonta dhamaan siyaasadda laakiin aadan bara ducale haduu ahaan lahaa u hilaa jagadiisa hore wuxuu ku soo jir lahaa siyaasada magaciisa ayaa kor u sii qaadmi lahaa oo wuxuu noqon lahaa qof markasto magaciisa iyo codkiisa la maqlaayo laakiin haduu ka baxo laga dhigo wasiir wuxuu noqon doonaa qof mar dambe la maqlin codkiisa maadaama uu yahay wasiir u shaqeynaya shacabka Kenyaanka mala maqli doono codkiisa magaciisana hoos ayuu u dhici doonaa laakiin hadii uu noqdo xilka wasiirka arrimaha gudaha oo markaas aan ognahay in ay tahay wasaarad oo powerful oo xoog badan inta badanna wax walba oo dalka ka dhacayo haday noqonayso qof la soo xirayo haday noqonayso howlgal la fulinayo markaasi waa wasaarad awood badan laakiin inta badan hordhaca wararkeena iyo barnaamijyadii hore xogaha aan helinay ayaa waxay sheegayeen in wasiirka difaac uu noqon doono laakiin xaalka mar walba waa isbedeli kara oo waxan waa siyaasad waxa la yiraahdaa siyaasada waa marka harka labadiisa gelin maanta gelinkan markuu joogo raxba isku bedelaysa harkii baa dhacay habeenba marka siyaasada waa qaab caynka inkastoo haddana la sheegayo in uu ka mid noqon doono wasaaradda noqotahan wasaaradda rabta ahaato wasiir waa uu noqon doonaa sida lagu wado ama ra'iisul wasaare ku xigeen marka Soomaalidu maxaa kaga qorsheysan in sadan hore u sheegay aadan barre ducale een waxa Soomaalidu waxa aaminsan yihiin waxaad u ficnaa inuu wali si ahaado in xilibaanka bartamaha Garissa haduu yahay qofka duu yahay xiliban shaqo lagama qaadi karo oo lama burin karo laakiin haduu yahay wasiir shaqada ayaa laga burin kara oo madaxweynaha suu doono ayuu ka yeelan kara laakiin hada mar tahay xiliban wax shaqada ka burin kala malahan 5 sano waa si joogaysa waxaad ka hadlaysaa baarlamaanka dalka Kenya ka hadlaysaa oo markasta magacaaga kor ayuu soo qaadmaya laakiin mar hada tahay wasiir in madaxweynaha suu roo ayuu ka yeelan kara marku rabana shaqada uu ka burin kara marka Soomaalida waxay doonaysaa in aadan barre ducale uu noqdo hoggaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalka Kenya uuna si ahaado xilibaanka bartamaha magaalada Garissa waa hagaag bal dawladda William Samoei Ruto waxaa jirta in qorshooyin badan ay ballan qaaday oo lacagaha dadka la siinay la sheegay xilligii ololaha iyada taa maxaa ka hirgalay ana William Samoei Ruto wuxuu sheegay in hadda uu san diyaar u ahayn in uu lacag bixiyo maadaama dawladda hadda ay la tacaalayso dhaqaale xumo wuxuu sheegay in uu hadda markuu la wareegay xukunka uu ka helay wasaaradda maaliyadda wax ku dhaw 293 milyan oo shilin marka wuxuu sheegay in uu hadda soo dhisi doono dawladda kadibna uu dhisi doono dhaqaalaha kadib ayuu ka fikir doonaa lacagii balanqaadyada uu sameeyay laakiin hadda wax lacag oo uu bixin doono ma jirto maadaama dawladdiisa ay la tacaalayso qala xumo iyo lacag yare waxa gaad ayuu maasan yahay kaasina waxa uu ahaa saaxiibkii Adraxan Khalif oo markaas studio nagula sugnaa naguna soo booqday nalan falaqeen iyo wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka dalka Kenya magacaabista hoggaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka oo Aadan Barre markan uusan noqonaynin laakiin waana sugi doonaa wixii kasoo kordha iyo xilka loo magacaabi doono iyadoo ay markaas socdaan tashiyo la ku aadan
qofka laga dhigayo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale oo si gaar ah isha loogu hayo Aadan Barre miyuu ka soo dhaxmoqan kara wasaaradeese ayaad la jeclaan lahayd saaxiibayaal hadii aad tihiin Soomaalida teesa aad aaminsan tahay in aydan ugu jirto Soomaalida oo Aadan Barre in la siiyo ah commentiga noogu reeb afkaartaada iyo waliba waxyaabaha markaasi ka aaminsan tahay dawladda cusub ee William Samoei Ruto tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmeyno barnaamij iyo warar warbixino kuwan ka duwan waxaan idin ku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.